kusoo hira hurbad hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya hurbad.com. waa taqaana websiteka libax ama libaxad, mase waxaan ku dhahaa r mase gool iga dhaca yarta libax ama libaxad. dab hurbad.com websiteka waa taqaanaa. waa tt wama adraaka tt, tixaanaha tiknolojiyadda. haddaad nagu cusub tahay, xalqadaani kuugu horeyso, kusoo dhawaaw, qaybo badan ayuu ka kooban yahay tt wama adraaka tt. libaax ama libaaxad, ma og tahay dunida inay jiraan wax la yidhaahdo net neutrality, ee ah in si dhexdhexaad ah cadaaladi ku jirto, aana waxba la caburin, in internetka loo wada fasaxo dadkoo dhan. balse sidaa dunidu ma ahan. siyaasadaha kala duwan awgeed, iyo dowladaha iyo shirkada dana gaara leh ayaa dadka ku caburiya inay internetka ku xadidaan. qaybtan waxaan ku falanqaynaynaa dunida dacalladeeda dowladaha ku nool internetka si cadaalada looga mooda isticmaalo, oo waxaan ula jeedaa internetka dadka qaarna waa loo wada fasaxaa wax walba ku jira, qaarna waa lagu maamulaa waxay isticmaalayaan, waana lala socdaa, indha yar yaraana lagu fiiriyaa say wax u samaynayaan. libaax ama libaaxad, haddaad joogto waddan internetka xorriyad badan aadan u haysan, kaligaa ma tihida ogow. dunida digitaalka ah iyo waxyaabaha ka jira ayaan ku falanqaynaa tt wama adraaka tt. net neutrality waxaa laga wadaa in dowladaha iyo ISP ama internet service providerska in ay ka ahaadaan dhexdhexaad internetka, aysan dadna u diidin, aysan ka xadidin xawaaraha, dadna aysan u fasixin xawaara aad iyo aad u fara badan, ama aysan dadna ku qaaliyeyn, dadna aysan raqiis uga dhigin, ama dad aysan ka xadidin websaydyada qaarkood, ama dadna aysan u wada fasixin websaydyada oo dhan. marka wama adraaka net neutrality ayaan ku baranaynaa qaybtan. waa ilaa dhowr qayb net neutrality, balse qaybteeda koowaad waa dhexdhexaad in laga ahaado ayaan bal ku baranaynaa qaybaha kaleba ha noo yimaadaane. marka waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysan doonto qaybtan libaax ama libaaxad. waa maxay net neutrality? net neutrality waa si guud ee curfi ah ee lagu heshiiyey dunidoo dhan internetka inaanan qofna laga xadidin. marka net neutrality wuxuu ka ilaaliyaa kambaniyada telecommunicationka, telcom waxaa laga soo gaabiyey telecommunication companies, ama kambaniyada telecommunicationka haysta ama internetka kambaniyada bixiya, oo kuwaasoo weliba ah ISPs ee ah internet service providerska. waxa ay ka ilaalisaa net neutrality-gu weliba lagu dhaleecaya hadday sameeyaanna inay sameeyaan nin jeclaysi ama inay sameeyaan eexasho, ayagoo markaa fir soocaya dadku waxyaabaha ay internetka ka fiirsanayaan. content people access content waxaa loo yaqaanaa wax walba ee internetka ku jira, sida video, qoraal, cod, wax walba ee internetka ku jira loo yaqaanaa content, waxyaabaha internetku ka kooban yahay. marka contentigay dadku internetka ka helayaan ama ay ka daawanayaan ama ay ka akhrisanayaan ama ay ka dhagaysanayaan, in ay ku sameeyaan pick and choose, inay doorasho, qof waxay leeyihiin waxaa daawataa YouTube, qof waxay ka xirayaan Facebook, qof waxay ka xirayaan Google, qof waxay u ogolaanayaan website kale, waxaasaa laga wadaa content filtering ama pick and choose. waxyaabaha ay ku sameynayaan marka maxaa ka mid ah? in ay ku sameeyaan inay ka xiraan websaydyada qaarkood, ama ay websaydyada qaarkood qaarna ogolaadaan qaarna sii daayaan, ama inay sameeyaan internetka xawaarihiisa inay hoos u dhigaan. throlling waxa waaye waa sheelaraha, throl waxay ka timid sheelaraha, sheelaraha internetka inay hoos u dhigaan xawaarihiisa, oy weliba si kas ah intentionally slowing, ayagoo kas ka wada inay internetkaaga hoos u dhigaan shirkadaha iyo dowladaha maamula waddankaas, telecommunication companieska iyo internet service providerska laga wadaahe adeegooda. internet service providerska iyo telecommunication company-gu waxay hoos yimaadaan hay-ad walbo dunida ka jirta ee isgaarsiinta iyo boostada qaabilsan. hay-addaasu hadday ka jirto waddan xornimo ay ka shaqayso, qofka aana laga qaadin ikhtiyaarka, aysan ka jirin waxa loo yaqaana hanti wadaaga, ama uusan ka jirin cadaadiska shaksiyaad ama cadaadiska siyaasadeed uusan ka jirin, waddamadaas ayaa laga wadaa in net neutrality uu ka jiro. balse waddamada uu ka jiro cadaadiska shaksiyaad ama cadaadiska siyaasadeed ama firsooca, waddamadaas ayaa runtii aad iyo aad dadka ugu cadaaba internetka helitaankiisa iyo waxyaabaha internetka laga daawo karo. balse dad waxaa jira kasoo horjeeda net neutrality-ga ee dhaha net neutrality inuu jiro maba ahaynba, waa in dadka lacag laga qaadaa, waa in dadka waxyaabahay fiirsanayaan iyo waxyaabaha internetka helayaan lagula xisaabtamaa. waxay ku doodaan claim, waa ku doodis ooma wax inaad soo bandhigto, waxay ku doodaan in contentiga internetka ku jirta inaan isku si loo abuurin, qaarna ay fiican yihiin, qaarna ay yihiin kuwa aan fiicnayn. marka waxay leeyihiin
قيبة كميدة ويب سايت يدا إن يريو أو لحددو استعمال كودا أو داتك لغا قادة لعاق بدن سي أي أهلان كنتان تيغا ويب سايت كاس كوشيرتا لعاق بدن وليبا أو إنترنت لغا قادة داتكاس وحينا بدنا أي أرنتاس لحريريان وا إنترتايمنت تيغا إنترتايمنت وحا ليلا دا قيبها مدى دالادا سيدا موزيكا فيديو يدا يا وحي لميدا قيبها مدى دالادا وليبا ها أبادنادان شركاتها مدى دالادا بحيا سيدا كوا عطكا سيدا موزيكا كوا بحيا أبل موزيك سبوتيفاي يوتيوب موزيك يا كوا مقال يا مقالكا بحيا سيدا نتفلكيس هولو يا وحي لميدا مركا وحي ليهين داتكا العقبا كي لغا قادو وحي أود ليهين داتكاسو إني دورتان إنترنت كأذيق هليان العقين كوا بحنايان أذيقاس دوني دا وحا تيرا دولادو قارة هريبا أسميي inay internetka dadka ka xadidaan oo aad iyo aad internetka qayb badan oo kamida aysan u ogolaanba dadka marka dawladuhu waxyaabaha u xadidi karaan internetka waxa kamida inay caburiyaan dadka muwaadiniinta u ah shirkaduhuna waxay u xadidi karaan internetka si ay dadka lacag uga qaadaan hadda dunida ma ogida libaax ama libaaxad waxa jira internet package ahaan aad u gadan karto dunida qaarkood waaye oo waliba wadamada aan horumarin Soomaaliya internetka number 1 ay ka haysataa Afrika dad ogtaa hadii kala libaax balse waxa jira wadamo South America Africa iyo Asia dadka WhatsApp iyo Facebook iyo Twitter $5 bixi la leeyahay bishi waa internet oo haysta labadan service oo laga helay package 2 waxa la leeyahay internet heli karta Instagram YouTube iyo wax walba package 3 $15 bixi internet heli package 4 intaas heli unlimited hadaa rabta $100 bishi bixi marka internet $100 bishi laga bixiyo si wax walba aad u gasho runtii waa internet la caburiyay oo net neutrality aan ku saleysnayn marka hadaa joogto wadan internetka aan laga xadidin ee lacag jar inta bixiso adeeg aad u baahan tahay inaad bixiso ISP ga asiise adeeg gaarka oo ISP ga landline inta ku keenay internetka marka kadibna kugu soo lifaaqa DSL ee laga soo gaabiyay digital subscriber line DSL ka kugu jira guriga hadoo yahay mid fiber optic oo xawaarihiisa la badiyay lacag yar oo adiga $30 $40 aad bixiso wax walba aan laga xadidin oo website-na laga xirin waxaad ku jirtaa wadamada net neutrality ga urfiga ah ee lagu heshiyay runtii qayb ka ah hadaa ku jirin wadamadaasna wadankaad ku nooshahay aad baan u cambaareynaya dadka inay caburiyaan marka libaax ama libaaxad bal aan ku tuso internetka net neutrality hadoo leeyahay iyo hadoo salahayn waxay ku kala duwan yihiin si kala muuqaal bal aan ku tuso qoraalka hadaad ku soo daashay ituso itabsi aan leeyna TT iga dacayarta marka sidee dhexdhexaad ay ugu noqdaan marka dhexdhexaad si looga noqdo laba masuur baa jirta marka hal mar aan ku tuso net neutrality in action hadii internetka net neutrality oo sa jirin waa sida internetka maanta yahay guri walba waxa internet soo galsha ISPs ee loo yaqaan internet service providers estan waa jamaac ahaan waay internet service providers ka dadka ahi ayaa internet ku siiya internet service providers ku waxay ka mid yihiin qayb kamida routerada internetka dadka siiya ayay haystaan marka shabakada internetka gali karaan qofku meel walba gali karaa net neutrality hadii aan internetka aan la xadidin hadii net neutrality oo cadaalada lagu saleeyo qofku wax walba uu heli karaa sida YouTube, blogs, social media oo dhan, gaymam, email iyo wax walba. Marka you can access any website. Waxa la yiri waxaad helaysaa internet walba, website walba inaad gasho. Hadii aanan wadankaad ku nooshahay, dawladda ama shirkaddu aysan ka xadidin internetka. And download information. Waxaad soo degsan kartaa wax walba from it website-yada ka soo degsan kartaa. And at the same time, waxaad uga soo degsan kartaa at the same speed regardless of which website it is waxaan uga soo degsan kartaa waxaan rabto inaad website kaas ka daawato ama ka soo degsato xawaare aan la xadidin website koro waxa noqday waa internetka maanta aan haysano balse sida dunida qaar kood iyo sida shirkaduhu ay maanta ku fakarayaan waxay tahay ISPs ka siday rabaan oo ah shirkadaha internet providers ka ay bixiyaasay rabaan iyo dawladaha qaarkood balse waxa xadidaya waa urfigii lagu heshiiyo ah inaan internetka la xadidin gurigaaga internet aad soo gashatay ISP ga ku soo galshay internetki waa kan waxay rabaan ISPs ka ayako dawladaha cadaadis ugu yimid ku saleynaya ama wadamo oo ka jiro masuq badan ayako marka ka faa'iideysanaya dadka say u cadaadiyaan ayay waxay rabaan adeeg walba inay lacag kaga qaadaan YouTube ka lacag blog inaad daawato lacag social media abi soo dhan Instagram Snapchat Facebook Twitter wax walba waa lacag la yiri gameska streaminka iyo wax walba inaad daawato waa lacag email inaad dirto waa lacag waxaas marka dunida runtii ma shaqeynayso oo xornimada shakhsiyeed oo ah xuquuqda bini'aadamnimo ayuu ka mid yahay internetka inaan dadka aan laga xadidin sida hoyga tababarka injineerada mustaqbalka oo aaminsan yahay iyo dad badan oo dunida ku baahsan ay aaminsan yihiin libaax ama libaaxad iga dacayarta okay net neutrality-ga wuxuu ku fiican yahay waxa waaye in laga hortago
سايبر كرايمكا ايه اه دمبيده فلل دمبيتك لغا جيستو كمبيوترك ايضا اللي استعمالي انترنتك اللي هو يقان هاكين قفك هاكر كاهو دمبيغو غلاه وحاوايه وا سايبر كرايم دولد والبا وحاجره شرعي كو قران دستور كيده ايه كهالايا سيدي اولا نقميان قفك جيستا سايبر كرايم فلل دمبيتكو واميد اد قف ديشو اما قف نرباحدو اما قف فيرتو هادان قف هاكين قوسا ميسا كورن سايبر كرايم ايا لو يقانه شرعي غاس دستور والباي كو قرانتا هاي سايبر كرايمكا دولدها دونيدا كتشلو رانا واليهين مركا نط نيوتراليتي مركا وچلو دولدها شرعي يدتيانا تلا اي مركا دادكا حقوق دو دفاع ايا شخصيات سيدا مقا عودا اي هيبت دو دي واحوالبا بريفيسي بروتكشن اللو يقانا بريفيسي بروتكشن كاني واحو دفاعا سيدا ان قفكا كستمركا لغربو انو اقبلو كونسنت واحوا انا اقبشو ان واحوالبو انترنتكا كسامينا يو oo lala soconayo iyo in qofka la difaaco haybadiisa iyo waxyaabaha asaga u gaarka ah oo marka laga doonayo inuu ogaado intuusan website gelin ama uusan waxba uusan iska diiwaan gelin inuu horta uu ogaado in lala soconayo intaanan lala soconna asagana in laga saxiixo warqad loo yaqaan and user license agreement oo hadda kor soo baratay TT ku soo baratay ama inta uusan data la wadaagin qof kale in la dhahayo meeshaan tikta saar ama halkan fadlan hubi akhri waxaan inaad ku qanacsantaa intaadan gudbin xuquuq kugu saabsan marka arintaasi runtii waa arin aad iyo aad u fiican markii si guud looga hadlo balse arintan waxay kale sameeyneysa inay difaacdo dadka criminaliska maxay la qof dambiile ah asagaba inta qof fiican iska dhigo wuxuu dhigi karaa ha aniguna waxaan ahay qof fiican oo waxaan ka qayb qaadanaya xogtayda inaan soo gudbiyo asagoo marka haybad islaameed kala isticmaalaya marka waxa ay leeyihiin dadka ISPs ka ho dadkii fiicnaa waxa ku soo hoos dhuntay dad xun xun marka ISPs ku haday qof walba la socol lahayeen sida internetka u isticmaala waxay sheegi lahayeen la yiri qofka ayaa ka macaamilka u ah iyo waxyaabihii uu ka geystay dambiye ah website-yada haddartan looma ogola inay waxa soo bandhigaan balse ISP ga haday awooddaas lahaa lahaayeen mujeeda meesha kale dhinac kale ka tusay waxay awood u lahaa lahaayeen inay u soo sheegaan dawladaha wax walba dambiye geystaan hase yeeshee dadka dhaleeceeya in internetka la maamulo waxay dhahaan internetka dambiyada laga geysto ma ahan mid ay shaqo ku leedahay ISPs ku inay dambiyada ka hortagaan ISP ga shaqadooda ma ahan ayay dhahaan dadka runtii dhaleeceeya arintaas in maarata internetka la xadido waxayna dhahaan oo kale mana ahan inay shaqadooda tahay inay dambigaas joojiyaan waxay shaqadooda tahay laga wadaa booliska ee ISP ga shaqadiisa ma ahan dambiga inay ka hortagaan marka dunida hormartay waxaa jira hadda booliska dambigii ahay waa la igraacay waa la ifeeray waa la iqaniinay waa la icaliyeeyey ama waa la icaayay ama waa la icunsuriyeeyey hadda booliisku waxay sameeyaan waddan walbo hadda hormaray waxaa jira cyber crime police waxa la dhahaa jira dambiyada laga geysto internetka booliis qaabilsan marka ISP-gu shaqadiisa maaha shaqadaasu balse way jeclaanahay inay shaqo u noqoto ee waxa shaqadaas qaabilsan booliiska marka preventing a crime ma aha shaqada ISP-ga ee waa shaqada booliiska not neutrality-ga dadka ka soo horjeedana waxaasay ku doodaan marka waxaa jirta dunida laba internet mid xawaarihiisa la dhimay iyo mid xawaarihiisa la fasaxay marka dad waxay dhahaan haddii net neutrality meesha laga bixiyo waxaa dhacaysa in dad la siiyo internet xawaare fiicnayn oo limited service ah iyo waxaa jiri doona internet xawaarihiisu aad iyo aad u fiican yahay wax walba la helayo oo loo yaqaano reach internet oo full access wax walba aad helayso marka waxaa la leeyahay haddii ay dhacdo labadaas internet waxaa dhacaysa dadka inay helaan contentiga ku jirta internetka iyo resourceska ee waxyaabaha internetka laga helayo iyo waxbarashada internetka laga helayo waxay ku xiraaraysaa qofkaas jeebkiisa iyo waxyaabaha uu awoodo inuu gato internet xawaare yar haddii aad soo gadato ood maxay yeelay dhaqaale ma haysatido internetka xawaaraha badan la lacag badan oo joogaa waxbarashada dunida hadda saa ogtahay caabuqa corona awgiis waxbarashadii dhan online u wareegtay internet xadidan haddii la siiyo ardayga soo wax u baranaya marka maadaama internetkii la caburiyey xawaarihii la dhimay macalimiintii maqal iyo muuqaal internet ku soo fadhiistaan ardadii maqal iyo muuqaal internet ku soo fadhiistaan maqal iyo muuqaalkaas videogana waa resource intensive ama wuxuu u baahan yahay awood badan oo ku shaqeeyo marka haddii la xadido internetka waxbarashadii ayaa runtii aad iyo aad tayadeedu u dhumaysaa ayay leeyihiin dadka net neutrality-ga u dooda balse dadka ka soo horjeeda dadka ee loo yaqaano internet service providers-ka wama adraka internet service providers qaar fiican waa jira laakiin qaar waxaa jira jeclaan lahaa jeebkaaga lacagta ku jirta inay kaa qaadaan balse waxa naga qabanayaa waxay tahay sharciyada waddanka iyo curfiga wa sidii loo heshiiyey ayaa waxay tahay internetka inaan qofka lagu caburin ee qiimo macquula laga siiyo balse waddamada dunida saan kuu sheegoo dhan maahan laba teera jirta two tiers of internet qaarna waxa waaye waa internet xawaarihiisu fiican yahay iyo internet xawaarihiisu yar yahay
freedom qaar waxa jira xurriyad ku haysta internetka iyo qaar xurriyadoodii la xadiday taana ii qaba libax ama libaxad labada internet haddii ay jiri lahayd waa kanaa marka internet waxaa jira la yidhaahdo equal treatment isku si qof walba xawaaraha loo siiyo internetka tan iyo goortuu internetku bilowday internetku wuxuu ahaa mid weligiis ah neutral ee ah qof walba uu siman yahay internetka waxay dadku u galaan isku si daytadana isku siya u helaan marka waa equal lines kaba soo qaad wadaa lagu socdaa wada weyn oo baabuurtu wada maraan laba line ay leedahay labada lineba haddii linekan la fasaxo linekana loo fasaxo qof walba inuu maro labadan lineba waa equal lines waa laba line oo cadaaladda ku salaysan haddii dhankan midigta aa fiirisana equal maahan waa preferential treatment ee ah waa la kala soocay oo waxaa laga dhigay qaybna waxaa laga dhigay xawaaraheeda waa la dhimay qaybna xawaaraheeda waa la dheereeyey marka waxaa la yidhi linekan waxaad ku socon kartaa waa lagu xadiday waxaa lagu yidhi waxaad ku socon kartaa boqolkiiba waxaa lagu yidhi waxaa ku socon kartaa 30 km kana waxaa lagu yidhi 100 km waxaa ku socon kartaa 70 km isku xawaara miya internetkii haddii laga dhigo highway baabuurtu ku socdaan oo kale runtii waa sidaas marka waxaa la yidhi net neutrality haddii la iska daayo oo meel la iska dhigo la yidhahdo net neutrality waa laga baxay heshiiskaas waa la jabiyey internetka hadda kadib dadka waa lagu kontrolayaa the halfis iyo the half nots hayste iyo ma hayste ayaan dadka u kala saarayna haddii la yidhaah dunidu waxay u laabanaysaa dib oo horumar ma la gaarayo dadka isticmaala awood ay ku gataan ma lahaa lahayn internetka haddii qaali laga dhigo maxaa yeelay linka xawaaraha ku socda linkan ihi dad yaraa runtii hadda 3 baabuur keliya ku socota tusaalahan hadda aan ku tusayo itusoo itaabsiiga libax ama libaxad 3 qof ama 4 qof keliya ama dhowr qof keliya ayaaba awood u yeelan lahayd oo dadka tanaadka ah ama dadka hodantida la keliya ayaa internetkaas iibsan lahaa balse hadda sida dunidu taa waxa waaye internetka equal ayaa loo yahay haddii internetka la xadido marka dadku lacagtay awoodaan ayaa inta ku gataan ayay waxay ahaalayaan kuwo markaa ku xadidan adeegana la xadiday markaana dadka la isticmaalaya meesha xawaaraheedu aad u hooseeyo ee ah slow line ama slow connection marka libaax ama libaaxad dhexdhexaad ayay dunidu ku salaysan tahay internetka hadda ka jiraa balse sida dowladaha qaarkood internetka looma wada simna waxaan rajaynayaa inaad qaybtan wax badan ka faa'iidaysatay smash the likes libaax haddaad qaybtan ka heshay rugta hurbad haddaada rukun ka ahaynna riix gamboleelka riix subscribe-ka si wax walboon ku soo ridno ay kuugu soo rucleeyaan youtube-keenna yaan lagaa hor daawan linkinka nagala soco facebook-geenna fariin noogu reeb twitter-keenna ku tixnaaw instagram-kana naga indeindee hoyga tababarka injineerada mustaqbalka booqo hurbad.com mahadsanid mudane ama marwo